injineer maxamed xaashi cilmi oo ka tirsan odayaasha madasha wada tashiga iyo wiliyaan xubno kala duwan oo ka tirsan madasha wada tashiga ayaa ka hadlay muddo kordhinta golayaasha wakiilada ee guurtida somaliland waxaanu arrintaasi ku dhaliilay xukumadii kala dambeeyey ee soo maray somaliland oo uu tilmaamay in golayaasha wakiilada ee guurtida somaliland ay kula heshiiyeen muddo kordhinta isagoo arrintaasi ka hadlayna wuxuu yidhi waxaan halkan idiin soo dhigay in madaxweynaha waqtigiisu waa 5 sannadood guurtida wakiiladana waa 5 sannadood guurtidana waxa weeye waa 6 sannadood kolkaa waxaad moodaa in 3 waaxood madaxtooyadii iyo golihii wakiilada iyo golihii guurtidu inay heshiis gaara ku jiraan oo sharci jabinta ay ku wada ballameen 3 waxayna soo maray 5 madaxweyne 2 way dhinteen allahu naxariisto waxaa haray 3 fiyaale siiraanyo iyo muuse 3daasaa ayaa nool madaxweyneyaashiina soo maray kolkaa dabeeta waxa weeye 5tii bishii kolkay sanadka golaha wakiiladu waqtigiisu dhammaado 5 sannadood bisha u dambaysa waa inuu soo qadimaa in doorashadii la birbeergareeyo ma sameeyaan oo way iska dhaafaan dabeetana waxaa guurtidii waxay dabeetana golihii yidhaahdaan muddo kordhin baanu doonaynaa muddo kordhintana wixii distoorku dhigay kuma jirto sidanay u doonaan way balaayooyinkii distoorku dhigay dhul gariira iyo muxuu ahaa roobab la qaadi waayo had wax loo qaban waayaa oo dhibihii ma jirto meesha kolkaa waxaa la yidhi waxaa la sameeyey guurtidii ayaa dabeetana usoo fadhida halkan muxuu ahaa annaga kordhinayna nugudeedi waad la socotaan arrinteeda guurtidu sharcigii lagu dooran lahaa wuu dhammaaday beri hore waa dhaxaltooyo waxa ka joogaa odayaashii berigii la magacaabay waxaan umaleynaya 5 iyo 6 meelahaas ayaa ka nool intii kale waxay ku joogaan muxuu ahaa dhaxaltooyo dhaxaltooyona distoorka kuma taal kolkaa iyadaan sharci ahayn oo waqtigeedii 20 iyo 20 sannadood dhaafay iyo waxa jooga oo aan muxuu ahaa kuwii muxuu ahaa horan ahayn ku la doortan aan ahayn sharcigeediina labama samayn ilaa maanta sharcigii lagu dooran lahaa guurtida ilaa maanta waa fuuxumo weyn oo 3 madaxweyne ee isaga imka nool saaran waxa weeyaan waa hawl ay ka seexdeen muxuu ahaa baarlamankuna ka seexday maxaa kolkaa lagu heshiiyey muddo kordhiska la ay galayaan waxa weeyaan kolka muddada 5 sano waxa loo kordhiyey imika 2 jeer baa loo kordhiyey golaha wakiilada waa 10 sannadood 10-kaas sannadood waxa weeyaan wixii ay hawshii ay qaban lahaayeen ma qabtaan miisaaniyadda ma eegaan ma jeegareeyaan kolka bay duuduub ku ansixiyaan taasina wixii looga joogay ma ahayn wixii sharci ahee ku khaldan ummaddana inay iyagu ka qabtaan ayay ahayd in madaxweynaha iyo wixii la dhaariyaaba waa inuu hantidiisa dhikleer gareeyaa uu yidhaa waxaasaan leeyahay si loola xisaabtami karo hadhowto taasina ma dhacdo lagata meesha talla wax weeye heshiiskaasi ayaa dabeetana guurtidiina loogu sameyn waayay sharci iyaguna waqtigoodii aan dhicin muxuu isaga fadhiyaan kolka dabeeta heshiiskaasay galeen ummadiina waa ku dhib waxaa kaloo jirta meeshii heshiiskaa la galay kolkaa wuxuu dhaawacay habsocodkii maamulka maxaa jira waxay sameeyeen wixii laxado ee aan hanti umadeeda ama dhul ha ahaada ama daar ha ahaada ama lacag ha ahaada lagama daba tago 3 madaxweynaba saasay muxuu ahaa ayay xalaashadeen kolkaa waxay noqotay wax fasaxan oo aanayna dhaqayn oo hantidii ma gelayso ummadda wixii loogu qaban lahaa iyo wixii muxuu ahaa daryeelkooda muxuu ahaa loogu samayn lahaa injineer maxamed xaashi cilmi ayaa halkaasi kusoo bandhigay qoraal dheer uu ka sameeyey dhaqaalay kala duwanaa ee soo galay 3 xukuumadood ugu dambeeyey isagoona tilmaamay inay wax ka qaban lahayd dhismaha warshadda sibidhka magaalada berbera mushaar kordhinta shaqaalaha dowladda oo meel sare la gaadhsiiyo iyo xukuumaddan haatan talada ahayso uu tilmaamay inay ka faa'iideyn lahayd 2 sano ee ugu dambeeyey dhismaha 9,000 oo guri oo loo dhisay dadka kala duwanaa danyarta iyo shaqaalaha
سواری ماسکال لینا و حوری و هکلوی چرا کل کار دیگه تو کجا سوگ بتوسد حدی خیاله تطبیقات میلیون یا دفیسی ده امرکی مهان سومه و شدی سیبی که وی نوردی سلاح ده فرت میلیون با نوردی سلاح مهان صدون میلیون و ها و حلقو داری لها تعلیم تا عفمات کی حس حلقو کردن کرده ل ما ایدعیم استعی تو آفر بلود مشارکی شقالهم عن قاضن لا بلود نعیدم و دقاضن شاشین که عصبتالا دیکی چالشی کی محوها محبس کی محوها ملیترو اسکارین ایو کتی فرانسه بودی فرانسه نو حکومت دیوال لعک ایو هر محکلو بی عمل کل که وحیان دنیه امت اساف کل میس اگزامبل و ناکسن وحاء وحلی یی حیر بالا سوساره مدح توی وحلی حیر کماموس کم مدحوینه یه مدحوین کوچین پارلمان کی که دلها ماموس که اینا یه متحسته نیه این کاره این توش که بیاره نوگو داره سقوطش که حلبان نده کل که حلبان ندی و سقوطش با لوگو داره سید به کار صحیحه سقوطش که سوام های و الله بیه توام بلوت سند مشهر کرد این لسی یقف ول آم حومه بارلو تاسینه وحبان به امت دو قبلا لاید هلک محومه لگسینی این کل که حالا دو ما مفعنا اینو ما انت کجرا وكان دستور كي وحي أنه كذا لوا ووصلة وبدي شيء عن وحن دبتنا إدسيني حولها اللومي إلا الوصلي حولها اللومي إلا الوصلي وحي محوها أي نوجل لها إيه وحي نوقبا لها إيه إما كان وحوي وإسكيلك مشارك شقالها لو بحيو A B C D وأفرتها أفرتي كي 2010 كي أنا مر كان مالية دق قبتي وها $72 أو B وها 56 C وها 42 D وها 26 قف الله قف أي كوفي لنتها أو وح قف سن كلامي جرو إما كدوات هذا إنه يستوعب ويان شقاله كل كات حفيز كلوه قط هاي براد لوي شو لين لعكو فلان ما قاتانه كل كحاس كتير هذا عرفت واحد تبلو سارة ما أنت الله ما هيو وحي وهي لا بو لفاني لا لوش بو كوب الحين كل كا وراك هذا صوب حيس حفيس بيجرتو إلى أطلع بحسه هذا بتي وحوي محل الواقع من كاري لها قاش قالة إن أفر بلوط وسيران محمد أحمد محمد محمود وميش هاي لو بلوط ده لو سنود ده نكجوي وهم كرديت بقول كي بقول بان كردي مشاركي شقاله وح إيقو شيء سنيد سد هذا سنودود أفرت سنودود كحجنا إنا محوها 100% كله عن كرديو كل كذا مثل العجيو وقاسي إن قالوا ماي هل كم حيك قبل لاين بعيد يكو قران إعداد كم محوها وحتر لاين إسكيل إيجي 72 جها وحقار لها كون يوم محوها بقول يلا بيا صدنا بيجي 56 جها وحقار لها 588 وحول وحكله الله قبلا لهذا كنا ويجيران ودليرته دليرته إن الله سمي يومها كل كبرنامج لي مادن إن لقى عوي أي سورة قالها الله كل كوحيان ذات كي سدو وحلوه قبلا لها إن ثاني وحي وح بذن بيو قبلا لها وصدق هذه وقتها موسى الله سنة دود وهي لبدي سنة دود هراء إلى تطبقون أوغريو يريار وهل كان سوى كود يدي خياله أي الله دي سكاري لها خيالنا وانا جدي شو وشدي دي سبر كان ليبن كاري لها سيرانيا أفر شير ومحوها بقول كردي شغاله بيل وناكسن بيسو قارسين لها وحاس كل كوا وهم داره هي اللي جيب سنة يو يردلك عن دت كي يضلك مدن محوها حقوق في اللين كل كوا حويان هل كنا واحد سميان وهل كنا يدي كورن شقاله سق حساب دره اللو كردية امتحان لقى مقال كل كان ليلي هاي سنان
وحوين دستور كأي كأنت سارين ماذا حداسي وحوية إن وحن الله يقول دارتي إن أنا ندل كيكا سومالي لان دين تيد السلام كي يدل كيكا سومالي لان دا عضو هاي داد كيسا نسينان يعدالتكو كل غيو كل كا ويكوضا بحين كل كا مدكور انتان غير شرعيه وحلوكو كسبلا وحاران إلا ما يدعين وحي لغو كسبان لها ما يدعين كل قادة بيتو شقالها نالكن مدع تراءان لوا باهنين أي انت بدون كرديان وهالكا طبان كنيو شمغول يتصدع يافرت بيها وحي ما ريسا محوها واتهالكا يديكو قران واتهالكا يديكو قران واتهالكا يديكو قران ووحن لوا باهنين inta ay wada korkoriyeen waxaan loo baahnaayeen baa ku yoon shaqeynba ta kale waxa weeyaan gurigaan idii sheegay 7000 muxuu aha 7000 guri waa ka yar xitaa dadka muxuu aha la siinayo kira yar oo jaban baa laga iibin lahaa kulkay kiradu dhamaataan ITC dhamaataan rashiisiin iyaga la wareegi lahaa waxa ka dhiman iyaga dhisan kari lahaa kulka hooy bay u baahan yihiin dadkii in badan oo aan hooy ba lahayn ayaa maanta jirta kolka lacagtii waa inay dalka iyo dadka gashaa taasina imika siday u socoto wax daara lagu dhisaa waxaad moodaa madaxweynaha waliba inuu inta ugu liidata muxuu aha u shaqeysa ku wax loo diran karo inay ahayn inta badan kolka wax weeyaan in wax laga bedelo ayaa dalkan u baahan yahay oo in dib la isugu noqdo ayuu u baahan yahay kolka saddexdan madaxweyne ee nool dhibaato weyn bay dalka ku hayaan wax alla wixii la xaday joogyaan la oran inoo la soo qaadina wax soconaysan ma orid ma jiro hay-adda xeer ilaalinimo ma jirto maxkamadi ma jirto haween maxkamaddan ugu ashkatoonay muxuu ahaa kordhintii muxuu ahaa guurtidu kordhisay u dambeysay annaga waxa la yidhi waxa tihiin muxuu ahaa ma sharci ma lihidin ayaa la yidhi kuwii bilaa sharciga ahaana ee lacagta badaynu ku baxayseen way aqbalayaan waa nasiib darooyinka alla yana ka mid tahay waxaan intaas kusoo gaabinayaa waxaa jirtay heshiis maalintii khamiista ay wada gaadheen xisbiyada mucaaradka ee xukuumadda soomaaliland la xidha arrimaha doorashooyinka oo beesha caalamka dibadda ka riixayso heshiiskaasi si kula muuqdaadaya heshiiskaasi horta heshiis wax xulmaha kolkiisa hore laakiin waxa weeyaan kolka iyaga 12 sannadood 5 sannadood 10 looga dhigay ee waa wax way iska heshiinayaan waa isku danaysanaya anigii soo sheegay isku danaysan ta kale waxa weeyaan soomaaliya uun la xiriira unbay haddana soo wataan waxa la isu geegeynaya warintaa soomaaliya danteenana lama hayo sida uu u sheegay muxuu ahaa siciid sida uu sheegay danteenana lama hayo kulka waxa weeyaan maxay isku qabanayaan bidi wax dantamiya isku qabanayaan haddanta hadday isku qabanayaan dahoro soo dhamayn lahayn wax badan baa inuu hagaagi lahaa dhanka kale xubnihii kala duwanaaya halkaas ku helinaya ayaa iyaguna ka hadlay xaaladda dalka iyo arrimaha la xidhiidha wadahadalada soomaaliland iyo soomaaliya. Halkan maanta waxaan aniga maxamed xaashim aanu idinku yeenay inaanu kaga hadalno marxaladda dalku marayo iyo xaaladaha taagan, khaasatan laba qodob baan ka hadlayaa. Waxay labada qodob quseeyaan madax banaanida soomaaliland iyo dastuurka jumhuuriyadda soomaaliland wuxuu ka qabo wadahadalada soomaaliland iyo soomaaliya. Haddaan ku horiyo tan ah madax banaanida soomaaliland, waxaanu sameynay cilmi baaris dheer, waxaanu la xidhiirnay looyaraan, la xidhiirnay hay-adaha internationalka UN-kan, la xidhiirnay jawaabihii aanu ka helnay. Waxaa noo soo baxday sharciga caalamiga ah marka la eego soomaaliland waxay noqotay dal madax bannaan. Marka loo eego sharciga caalamiga ah waa dal madax bannaan oo soomaaliya aanay waxba kaga xidhnayn. Waxaa ay ku caddeeyeen oo kow ah, marka koowaad soomaaliland 26-kii Juun markay xorriyadda qaadatay waxay yeelatay fail number. Failkaa lambar waxaa la yidhaahdaa fail number 44 oo 44-tan. Boqoradda Ingiriisku markay seexday madax banaanida soomaaliland inay tahay dal madax bannaan ee heshiiskii wada gaareen dowladda Ingiriiska iyo soomaaliland, waxaa loo gudbiyey maxkamadda sare ee Ingiriiska. Maxkamadda sare ee Ingiriiskuna waxay u gudbisay maxkamadda sare caalamiga ah. Maxkamadda sare caalamigana waxay u gudbisay United Nations-ka. Marka waxaanu yeelanay fail dhalasho oo ah 44 lambarkiisu, oo soomaaliland inay tahay dal madax bannaan oo cidna aan waxba kaga xidhnayn,
في المبركة سعدانية وحن راعني دمار ريفنسكي يونايتد نيشن كيو ورقين سيين وحكم إذا إن إنترناشنال أورجانيزيشن إسكي هاي دي يو إن كوستيجي أسيدا إكاو أما دبليو تي أو أما دبليو إتش أو أما أي تي يو إن كلنا هاي ممبرني مو ممبركة تانو هاي نعدين تانو هاي نوحوي وحن هاللي أورك ليلا جات أورك جناسية عالمية سومالا واحد كل هذا هاي فعلًا بر إن ممبر كتاعي بقى يا عط أو أنا هنا مركا أنا حيلنا وحيل هذا الدولة دي إنها سوق بتبسطه أبليكيشن كي ممبر نمضى أورك جناسية دونك أكاونا والامد حلو بعدين حكومة دو بتبسطه أبليكيشن كذي مركا أنا كو دراسة دي أنا سمينا عن بارز أنا سمينا أنت أنا هنا حكتي أنا هنا واحد مقصو عليسي الحكومة دي سومالا يقود بتبسطه أبليكيشن كي لو باهنا إيه ممبر نمضى وحن كلوا هنا ميدو أفريقيا إني ما تميل إلى أفريقيا لبكون يشنتي صادرين جودي شرعية قانا وإسومالا مدح بناني ذي عديين وحان قرارك كقرن ميل إلى أفريقيا لبكون يشنتي إن أنا إسومالا هن دل عصبة يمكن الشيء لكن إسومالا تاع دل هرام مدح بنانا حدودي سيلة شرعية سيلة من برني ما دي ميل إلى أفريقيا نأديار تاعي نين لحريري أول كميل إلى أفريقيا أو كشقيني أو إسومالا درا إلى خيرسيو تدور إسومالا درا دلالي مركي ويري نو سو سارا فيركي يا شرعيه دي لبد يكون يا شنتي اي ميدو افريكا اي ديالغريين waxay ugu soo jawaabeen waxad ku jirtaan wala hadal marka horta wala hadaladii Soomaaliland iyo Soomaaliya waxay naga hor joogsatay inaanu mambarnimadeena doonano iyo xubnimadeena caalamiga ahayd marka waxaan leenahay damage weyn bay keentay wala hadaladii Soomaaliland iyo Soomaaliya marka taas waa tii shariicada Soomaaliland marka loo eego shariicada caalamiga ah ee Soomaaliland dal badax banaantahay midow afrika mambarnimadeed waa diyaar The main international organization is member number one. Why we have a fellowship in Somalia and Lahaid, or a fellow number Africa Fertile. We have no so Korean, or no so Chuabin, or Hiradin. We have bands in Somalia in a Kusamaso, renew in a Kusamaso. Fellowship within the Sponisim Kusamaso. Makata Suwata at the high in Somalia and Tedal Madah Banan. Makanus one or no ten or a Hadalada. Well, a Hadalada Somalia and a Gashay. Or to Wagger Sherry, the Sturkamoa Faksara. waxay sheegeen in markii siiraanyo wala hadalada galiye labada gool loo soo gudbiyay labada gool fasaxeen waxaan ka codsanay qolada qolo wakiilada ka baarlamaanka inay adeeyaan marka wada hadalada ay u fasaxayeen siiraanyo ilaa waa in la cuskado qodob dastuuri ah hal qodob oo dastuurka waafaqsan oo dhigaya Soomaaliya la hadla maba jiro marka labada gool ee halka sharciyada dalka way ka talaabsadeen xukuumadii markaa jirtayna way ka talaabsatay marka wada hadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya waxa la yiraahdo sharciyada ku fadhiyaan iyo laba golo ansixiyo qaab sharci u ansixiyay ma jiraan waayo dastuur been leenahay marka labada gol isku yimaadaan waa inay ama go'aan soo saaraan ama xeer wada hadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya go'aan laga ma soo saarin xeerna laga ma soo saarin waa sidii tii maqaacila fadhiyeen wala fasaxad wax loo cuskaday ma garanayna anagu waxaan leenahay labada gol iyo xukuumadda maanta joogta iyada ka mas'uula sharci darada wala hadalada lagu qaaday lagu galay iyada ka mas'uula 1988kii Soomaaliland waxa lagu xasuuqay midnimo aan sharci lahayn Soomaaliya Soomaaliya markay isku tageen midnimadu sharci ma ahayn ummada Soomaaliland waxa lagu xasuuqay midnimo aan sharci lahayn waxaan ka cabsii qabnaa maanta in wada hadal aan sharci ba ahayn in dib dadka lagu xasuuqo bulshooyinka ku dhaqan Soomaaliland aad bay u daneeyeen in doorashadii dhacdo si sharciyada aynu ilaalino marka kuladii ay xisaabti iyo xukuumadii ku heshiyeen doorashadii sanadkan la qabto aad baan u soo dhaweynayna doorashadina way laga dhabeeya sanadkan la qabta waliba la xiliyeeyaa in oo dela sheega xilligii la qaban lahaa doorashada in la sheego weeye taanu alle ila tilmaami lay waxa weeye Soomaaliland waxay ku soo caana maashay inay arrimaheeda dhameysato iyadoo ay dhameysato oo waxa laaliye wixii nagu soo kordha inagu gudaheena aynu dhameysano oo faragelin oo dhan aynu iska ilaalino taasina waa taa aynu maanta nabada iyo wanaaga ku haysano marka had iyo goorale arrimaheena ama dalkan aynu jaarkane Itoobiya ha ahaado oo imigada aynu warkiisa aad u hayno ama cid kale ba ha ahaado waa inaan marnaba aan cidi faraha la soo gelin arrimaha Soomaaliland waxaa lagu daray baa la leeyahay magaranaysa horanti saddex xubnood ba commissionka lagu daray inkastoo lagu sheegay magaca khubaray waxa inkaasa waxaynu garan weynay intii odayadeenii hore
odayadii aan cilmiga lahayn ay garteen baynu maanta garaweyn. waxaa la yidhi maaragtay runtii odayadu waxay yidhaahdeen hadalladooda dhaxalgalka ka mid ahaa ingiriis meeshuu awr marinayo irbad buu ku dayaa. kol haddii dadka ajaanibtii ay fara ay nala soo galaan wax weyn baa ka dambeeya. saddex xubnood maanta markay kugu soo dansadaan berin amison bay kugu soo hagi doonaa. mar waxa weeye inay marnaba ajaanibi ay qayb ka noqdaan komishinadeenna waxaanu aragnaa fikrad aan wanaagsanayn. madax banaanideenni dhaawacaysa inaynu ajaanibta mar walba aynu iska jiro oo danaheenna iyo arrimaheenna ina ku dhammaysanno ayaa maaragtay ruantii ayaa muhima. maraykanka ingiriiska wuxuu ku mahmaahaa maahmaaha deantaa soomaalida ka fogeyn slobadshuur micnaheedu waxa weeye waxa weyaan wixii aayar oo tartiiboon la dareemayn buu u socdaa oo dee magaranaysa ma degdegayno laakiin tiise halkaanu doonaynay buu ku dhacaya. yacnii natiijo wanaagsan buu keeni doonaa. marka waxa weyaan waxaa yara ay kula soo gelayaan hadhow raad weyn bay ka tegi doontaa. marka waxaanu leenahay waanu soo dhoweynaynaa in la heshiiyo in doorashadii lagu dhawaaqo la yidhaha bisha sanadkana la qabanaya, laakiinse faragelinta ama etoobiya ahaata ama qeyrka ahaada aynu had iyo goorale iska ilaalino. Ismaan Axmed Ismaan, Sub TV, Hargeysa.